أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قوع سبتاي مع السنين كسلو هذا ورر كسبحنا مي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنو قوع سبتاي سبسكرايب سار ميل كفرود دا ورر كي قدن بيه واسبحنا مجمعا خوضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلتشوك حق حساسي فهد ياسين أو السفر قرصودي أو كتغي أدي السوا أيو أبي أحمد أو دي دي عطسيقي في الصومالي أو ديباي مدحوينا وقتي يسلم هذا فرماجو رئيس الوزارة إيطوبيا أبي أحمد أيا لغو ورمي إنو دي دي عطسيقي يميد سرقال سري أو كاترسان سردون كصومالي أو إن عيدا مبادن أو كاترسان دفاع قران كيطوبيا لغيو عاصمة الصومالي أي مقدشة كدب دقال قرار أو دعي باللوغي إسبوعاني أي دولدو لغا شيء أسكر دا عدو معارضك تاسو هر سيد دي إس هر فردي إيا دوفيسي بدن أو مغالا مدحد لغا سميستي إس كهر إما ديادا أي ورركو تلمامين إن لبنتو أي كليهين معارضك أو لشيغي إن أي قبصدين قيب بدن أو كميد أي مغارد مقدشة سيدا وربحين ديني هرانكو شيغني عيدا مدقدود سن ايا ديدن مدحوينها وقتي سدا ماذي محمد عبدالله فرماجو اي سيدو كالي عنانتين حبنا كاترسن بيش عالم كفرماجو وحال بسنو وكر ديي اقل كهوسي يدو حيس داسي جرتا ايا الى وريدو وحي شيغين انتليا هاسردون كقرن كافهد ياسين بوغدا يتو بيا او قعنسار دول الليه مامول كفرماجو سي او او اي ديستو تاغيرو دك دك اهي او لحريرتا حالة دو قوضون كهي عاسمة دو مقدشو فهد ياسينو اها قعنت ميديقه فرماجي اسلامار كاسنا مرسو نوغدي وريه كاترسان تلفيشن كقدر ايا الجزيرة خيب تيدا لقد عربيق اهي ايا اسنين تي او صفري دل كاسي توبيا ايادو سعودال كيسا لغا قريه ورباهين تفهد ايا لغو ورمي ان او حمبارسنا فريمو اذا كنا سفيا عيدان كقدودسن مقامد دو نيسا ان اي حكم ككرد دو فرماجو بلسي ابي احمدو لتعاليا حصرد كجر تقودها دل كيسا ايا سعادو ديدي عدسيقا وحونا كبوريي فهد ياسين ان او صوماليا ديبوغو عليو دورو شوينكا تل ياسر دونك ايا اللشيغي ان انتاسي كديبو ديبوغو صولابتي مقالة دو مقدشو سيكستبها اهاتي عيدا مدي اي دونيين فرماجي فهد ياسين كان الربين ابي احمد ايا وحاويري آنيغا قدها ايا عوليس بدن ايغا هايستا حسرت ايا ايغو كعسن رالي اهادا اي ديب اغو لابو اسلامار كاسين الدلق الدورة شقليا سيكستبها اهاتي عيدا مداسي ايا وحال لدوني ان مقدشو قبي اهان بلدهيغو سي معارض كا عيدا مداسي اي بنانك اغو بحان دينا عاكال حوق علوس قدر او ارغي قار اهي اسو ديرتي مقدشة اونا موقتا ان اي اسكفوغو ان ايسا دولة دا فدرالكا صوماليا دولة دا قدر ايا دوان اسو ديري اسا دالكا صوماليا ارغي قار اهي كاسي او قيبكا نقون ايا دادالة دا ميسكا ودا حدالكا لا اسوغو كين ايو مدح وينها وقتي سودا ماذا ايا ساملي دا سياسة دا سيدا اي ورباهين تو شيغان الى حوق اوغا لهي الى الدبلوماسية داد ايا شيغا يا ارغي قع عصوب اي قدر اسو ديري اسا صوماليا ايا لغو مقعابا دكتر مدلق بن مجد وانا نينكي هو قامين ايا وضا هذا الذي او مريكان كالاق لي طالبان ارقاق عصوب ايا لسو مقعابا ايا باللوغا تضباتك عصوب ايا وحا او كلما كالدوان لقادان دونا دمان قيبها كالدوان اي اسكو هيا سياسة دا صوماليا ايا وكيلة دا بيش عالمكا خدر او انت بدن لغو ايا دي ايا ان اي حرير هوسل اللي دا هاي مدحدا وقتي قيدو دمادي اي دولة دا فدرالكا صوماليا ايا وحا لفهم سن يا هاي ان اي تلابا داني كموجي نيسو ان اي نحلحات اوغا تهي حيسا دا دالكا دادكا فلنخي سياسة دا ايا رميسن ان تلابا دا قدر اي قادي اي كرديغان تهي ان اي هجاجي سمع ديدا صوماليا اين الرميسان تهي ان مالمهي فرماجو اي حكومك صوماليا اي قبقب يهين سي اي اولا معامشو عيد كستا او حكومك كبدشو تضبات كي هورا امبي اهيد مركي وزارة داري مهدي بدا اي دالكاسي قدر قرالكو بيني سي اي ذايما اللي حريري ان اي لعاق بورسو لغو قادو صو مرسي سي تليها نبسو كتا فاد ياسين قرالكاسي ايا وحي قدر كو شاكتي ان اي جرتو لعاق نان لباتن مليان او سند كي تغي اي كو تاغيرتي ميزانية دا دولة دا وحينا هوستك حريقدي ان اي سنجرين لعاق مدو او اي قليسة صوماليا قدر وحي دور وحدي سيد هاي كعيارتي صوماليا تاسي او ان اوغا قولين هاي ان آنكو عاوينو مدح بناني دا ديگنا شاها ايو هرمركا صوماليا دادالة دا قدر ايو موقف كيدو وحو لميد يهي مدكا قرامد ميدوبي ايو ساحيبا دا كلا اي باش عالمكا ايا لغو يدو قرالكا صوبحي دولة دا قدر دولة دا قدر او لرميسن يهي ان اي اهيد مالقليها دولة دا فرماجو تن ايو لبكن طبان ايو تدوبدي ايو دو بحيسي خرشكا هول قلدا عيدان كا ايا سياسة ديد ايا هادا دونيسا اني باش عالم كا ايا معارك او موجيسو اني سان تاغيرا غارا او هين فرماجو
oo muddo xileedkiisu gabi ahaanba dhamaaday. Si kastaba ha ahaatee, xilli ay ogaatay in farmaajo garbihiisa la baneeyay isla markaasina meel cidla ay ku soo dhacday, ayay waxay doonaysaa qadar inay iska dhigto dhexdhexaad. Fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media. Xog culus farmaajo oo galay go'doon siyaasadeed goorta uu wareejin doono awooddiisa qoorqoor Guudlaawe Roble iyo mucaaradka oo heshiis culus gaaray. Halgankii in muddo ahi soo jiitamaya ee farmaajo Roble qoorqoor Guudlaawe ayaa gaaray daqiiqadihii ugu dambeeyey ee geerida sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka. Farmaajo ayaa waayay saaxiibadiisa siyaasadda qoorqoor Roble iyo Cali Guudlaawe kadib markii ay isbahaysi gaashaan buur la sameysteen midowga musharaxiinta mucaaradka u hogaaminayo Sheikh Sharif, Sheikh Ahmed Xasan, Sheikh Maxamuud iyo rag culus ay ka mid yihiin. Waxaa isa soo taraya talooyinka loo jeedinayo farmaajo ee ah inuu wareejiyo awoodda dalka maalinta axadda ah wixii ka dambeeya. Dadka talooyinkani u soo jeediya ayaa sheegay in farmaajo uu meel bannaan soo istaagay aysan jirin cid garbihiisa soo buuxin karta haddii uusan wareejin awoodda dalka. Si kastaba ha ahaatee, maalinta axadda ah oo ku beegan 2 May ayaa loo baahan yahay in farmaajo uu gabi ahaanba ku wareejiyo awoodda dalka ra'iisul wasaare Roble. Haddii arrintaasi uusan samayn, farmaajo ayaa meel cidla ahi soo istaagi doona. Saaxiibadiisii hore farmaajo qoorqoor Roble Cali Guudlaawe ayaa qorsheynaya haddii farmaajo uu wareejin waayo awoodda dalka ay iclaamin doonaan shir degdeg ah isugu yeerayaan maamul goboleedyada dalka si halkaasi looga hadlo doorashooyinka qaranka isla markaasina hore loo sii socdo si loo qabto doorasho xalaal ahi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo xaaladda ayaa ku xun, garbihiisa waa la baneeyey, meel cidla ahi ayuu soo istaagay. Waxa uu taagan yahay daqiiqadii u dambeysay ee dhimashada siyaasadiisa. Haddaba aan wax yar dib u milicsano khudbaddii u dambeysay ee habeen hore uu jeediyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo waxaa laga dheehan karaa in uu meel cidla soo istaagay. Farmaajo ra'iisul wasaare Roble iyo Mursal oo khilaaf xooggan soo kala dhexgalay sida wararka qaar ay sheegayaan, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo go'doon siyaasadeed la geliyey waxaa muuqata sii kala fogaanshaha siyaasiyiinta muddaba halka doon wada saarnay oo kale ah madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ra'iisul wasaare Roble iyo 3 maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed sida ay sheegeen ila xog ogaal ahay war saxaafadeedyadii kasoo kala baxay xafiisyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay baajiyeen go'aan ay qaateen madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo iyo la taliyaashiisa, kaas oo ahaa in weerar lagu soo afjaro xiisadda Muqdisho ay dowladdu ku qaado kooxaha mucaaradka ahi ee kasoo horjeeda muddo kororsiga. Shirkii xalay u socday ra'iisul wasaare Roble, 2 madaxweyne maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug, sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa diiradda lagu saaray 2 qodob oo kala ah arrinta amniga Muqdisho iyo sidii loo aadi lahaa doorasho loo dhan yahay isla markaasina qof kasta uu ku qanacsan yahay. Ra'iisul wasaare Roble oo taageero ka helaya beesha caalamka maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta ayaa la filaya in uu ku baaqo shir ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo qaybaha bulshada, kaasi oo la filayo in uu ka dhaco Muqdisho. Beesha caalamka oo la sheegay in ay la hadashay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ayaa kula talisay in aanu qaadin tallaabo ka hor imaanaysa heshiiskii doorasho ee 17 Sebtembar. Si kastaba ha ahaatee, madaxdaasi ayaa xaaladooda iminka fiicneen kadib kulankii xalay Roble uu la qaatay Xasan Sheikh Maxamuud midowga musharaxiinta mucaaradka, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo 2 maamul goboleed Guudlaawe iyo Qoorqoor. Haddaba calansida media oo baaritaan xooggan ku jirta khilaafkani wixii ku soo kordho dib kala soco. Dhinaca kale, dalalka AMISOM oo go'aan ka soo saaray muddo kororsiga iyo amar la siiyey ciidamada AMISOM ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kulankii 32 ee guddiga isku xirka dalalka ciidamada iyo booliiska ku tabarucay AMISOM ee loo yaqaano TBCCS oo 28-kii bishaani lagu qabtay hab online ah ayaa lagu soo saaray go'aano la xiriira xaaladda Soomaaliya ee iminka iyo xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo guddoominayay madaxa arrimaha siyaasadda nabadda iyo amniga midowga Afrika Bankole ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone iyo Uganda. Qoraal ka soo baxay kulanka ayaa mar kale ku celiyay cambaareyntii midowga Afrika ee ku aadaneyd go'aankii halka dhinac ahayd ee 12-kii Abriil iyo 13-kii Abriil qaateen golaha shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo, kuwaasi oo ay muddo kororsi 2 sano ah ku samaysteen. Kulanka ayaa sidoo kale mar kale xaqiijiyay in heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay waddada wada xaajoodka hannaanka doorashada Soomaaliya. Dalalka AMISOM ka jooga Soomaaliya waxay isku raaceen in AMISOM ay qaato tallaabooyin looga hortagayo rabshada ka dhaca Muqdisho iyo meelaha ka baxsan, iyada oo sidoo kalena la ilaalinayo lana sugayo goobaha amniga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Kulankan ayaa tusmeeyay in xaaladda Soomaaliya iminka ay tahay mid walwal leh oo sii xumeynaysa xaaladda, waxayna ku celceliyeen baaqyada ku aadan in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo kalsoonida iyo is-aaminaadda, in la bilaabo wada hadallo lagu gaaro heshiis.
waxay soo dhaweeyeen hadalkii farmaajo ee ahaa inuu aqalka hoose ku celinayo qoraalka 12-kii Abriil ee muddo kororsiga si dib loogu laabto heshiiskii 17-dii September. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.